بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ وديال كسر وهذا برامج جارة أو نجاح لنا حالة الصومالية يعلمها الدراسة وذلك سحب سمير وجس عضاء. طبعا كان واحد برامج كنا مرتين وجا بروفيسور شافعي يوسف أو كم ده بروفيسور ده دراسية علمها سياسة ده. برامج سهرة إن كل شيء علمها الدراسة يقاب كسر عضان أيان بروفيسور كحكوا جديد دونا. برامج كواحد لسه عسين يعني جو محمود أحمد شاشة TV قسم نيوز TV أيات كده ونسال ورنتي بروفيسور شافعي كسروا TV قسم نيوز. سنة شاشة تيم كTV الشعب كصومالي بون سلامية. بروفيسور أيات برامج كمرتين نوجا بروفيسور ورنتي محطكم عناية كرتا حال ده درشة دلك. بسم الله. وحنكون معنا كرا نية جب شعب كصوماليات وكقبه سياسيين تدمان معارضي محافظ با oo isjiidkoodu uu wax dib u sii dhigayo hankii dawladnimada hoos u ridayo khaladkaaba la kala badnaadee doorasho marka hore habooneed qof iyo cod inaan gallo sida ay u galeen dalal mid oo ayagoo laftooda burburay sida Afghanistan iyo Iraq ba ka dhacday ayagoo burbursan aanu diidnay haddana tii dad badanna weli inaad aragto inay waxba dhinacay u jeedo aan la garinin oo ay tahay unpredictable mid aan la saadaalin karin doorashadu cabaar waa la soo doortay qaar maamulada qaar si fiican bay ku wadaan qaar dib bay u yara dhigayaan oo arrimo siyaasadeed oo waxa lagu saleynayaa cidda soo bixaysa in la hubiyo ama uu hubsado dadka soo wada baxayo inay isaga yihiin ama deegaan doorashada inuu hubsado in oo isaga xaqiisa ay jirto hadduusan taa helina dib buu u dhigayaa doorashada waxaa lagu macnayn karaa meel oo qofkii soo baxaya la sii og yahay marka la sii iclaamiyo oo waxaan kale iska tahay boorsamiinto sidii riwaayada lagu sameeyay qaar online ku galayaan oo kale wax la mid ah in ay dadku suxufiyiinta iyo waxa keenaan waxa weeyaan waa xulasho ninka meesha jooga madaxweynaha uu soo xulanayo doorashada waxa isku qabsaday ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadoodii maanta banaanka ka joogan awoodda waxa gacanta ku haya maamul goboleedkii iyo ra'iisul wasaaraha soo socdayna way uga baxday sida dawladda raggii uu socday maanta ay kala baxeen marka arinta Soomaaliya waxa la dhigi karaa sidii Janzaya Farais ay sheegtay mar ilaa imika waqtigaas waxay ilaa 10 sano ka hor unpredictable zone unpredictable election waan gartay saraakiil ciidan oo qaarkood idinna kala duwan loo jeediyay ayaa sanadka ka mid noqday baarlamaanka dalka kuwa kan way qorsheynayaan inay ka mid noqdaan maxay ka dhigan tahay arrintan waxa sabab u ah ciidamada qaranka saraakiishoodu inay ku biiraan horta markii ugu horeysa awoodoodii waxa dhimay Amazon buu caalamku ay maalgeliyeen marka awood ma arkayo qofka ciidanka Soomaaliya haduu yar dibadda marka tagto janan baa ay tiraado lagu qoslaya waxay ahayd ciidamadan mar hore iska saaro number 2 dawladdu waxay ka dhigtay ciidankii cidda ay doonayso dabla inay 6 bilood uga dhigtay janan shaqadii markii loo dirsan waayay ay lahaayeen ayaa waxay door bideen inay ciidamada galaan qaar kalena waa kuwa dambiyaalo oo dalka dambi ka galay oo doonaya inay xasaanad uga helaan dambigay shalay soo galeen markay halka marayso shacabka Soomaaliyeed waa inuu fikiraa oo isdaba qabtaa la yiraahdaa beel walba kulay qof way dooranaysaa inaysan mas'uuliyadda qof dambiila aysan qaadin oo aysan soo xulin baa u fiicnaa saas u fiicnaa ha noqdo mucaarad maxaafid markaan Soomaaliya waan u hadlayaa TV baan hor joogaa وانا wax laga nax riwaayadii la sameeyay wadarkayso yarkii wiilkii yaraa uu sameeyay taasi waxay ka tarjumaysaa riwaayadu waxay ka tarjumaan shaarica waxa jooga beebaha yaa meesha wata ama aan waxaan dhahayaa baarlamaanka soo socdo wuxuu noqonayaa baando baarlamaan hadii aynan helin madaxweyne wanaagsan la soo hubiyay wuxuu qabtay oo aanan noqonin mid kasta inaan iska doorana la yeelin madaxweynaha Soomaaliya oo hadda imaanaya waa madaxweyne aan dambi lahayn dalka dambi ka galin wax qabadkiisa hore la yaqaan 30 sano hadaan la dhihin oo haddana sidan baarlamaanka faraha uga qaadnay aan madaxweynahana faraha uga qaadno qof dambiila ah dambi soo galay ama aan wax soo qaban hadaan doorana waxay noqonaysaa meel baanda ah loo socdo oo aan ku noqono 100 sano ka hor sida Talyaani ahaan jirtay waan gartay sida dastuurku dalku qabo xildhibaanka lama xiri karo ilaa amar laga haysto golaha fursad ma noqon kartaa saraakiisha qaarkood oo lagu eedeynayo eedana kala duwan dastuur Soomaaliya ay leedahay oo shacabku ka yimid
laisku waafaqsan yahay ilaa hadda ama dhammaystiran maba jiraba ilaa dastuurku mahiigaa noo keenay lamana bedeli karo mahiigaa noo keenay waxaad garanaysaa dowladda qodobka 53 iyo 54 iska soo horjeedo ayaad ku garanaysaa maamul goboleedka iyo dowladda waxaad ku garanaysaa dowladda ra'iisul wasaaraha miya awoodda iska leh mise madaxweynaha laakiin haba ahaatee waxa xun oo noo yaala oo u baahnaa in wax laga bedelo la saxo haddii madaxweyne fiican u imaado dambiilayaasha hadda xildhibaanada noqday weli waa la ciqaabi karaa لأنه وحوين مركي الدم اللي هلا قف كحسانة ده ولا قاضية دم بيجي كسر بحي وصون قنيا لأن حير واحد جت حير رقابات حير بيلين برلمان حير هوسات كاسة وحو برنانا يا إن لباري كرو because no one under the law قف شرعي كسر يبشرته مركا لكن وحي إيمان كرتا مركان دورنا مدحوينا أنا هان ده واحد نلا كينيو هذا فيري حلبانا لسيه هو مدحوينا له بعضونه يبعده وحي نقول إنسان ده سيد حلبان كان دنبيلها أو شلي دنبي جسوق عليه أو كلنا نوع يبعده. وانقرتي إن حمنا تاجروا مدحوينا فرماجو أيوة كراسي يكون في الدين هو معارض ككراسي أي سهل محاسب عرين تاسي محاسب لقى برانكرا. والله وحلا لي يا أبويان waxay tan waxay tusaale u tahay dadka khalad iyo sax mucaarad ama muxaafad ku taageeray ragii shalay madaxweyne farmaajo hadduu saxsan yahay hadduu khaldan yahay ba soo taageeray oo dul walba geestay ayaa maanta ayagii baa cunaya maanta marka kuwa u haray oo soo saaray xildhibaanadu soo saarana waa inay ku qoys qaataan inuu meel cid uga tagi doona sidoo kale musharaxiinta qaar dadkan ay soo saaranayaan lacagta ku bixinayaan ogaada inay maslaxadooda ku socdaan idinkeedii ma socdaan saas darteed waxaan dhahayaa xildhibaanada imaanayo la keensaday ha keensado madaxweyne farmaajo cid kale ha keensado dambiga siyaasiyiintu ay leeyihiin qaadina ilaahay kaligiin buu su'aalayaa waxaana u haboon oo shaashaa sida saxda waxa u haboon qof dhalinyaro badan bay u badan yihiin dhalinyaradan inaysan ku milmin raggan dambiilayaasha dad bay soo saaranayaan Soomaaliya dhalinyarada la keensay dhalinyaradan inaysan ku milmin dambiilayaasha dambiga galay oo lacag dibadda ka timaaday inay Soomaaliya xoog qofkay doonaan xildhibaan uga dhigaan qofkay doonaan madaxweyne uga dhigaan markay doonaan nabad ridaan inaysan qaadanin oo ay damiirkooda ka ciyaaraan keligii baa la xisaabaya keligii buu aakhira dhimanaya ha u dooraan qofka maamul goboleedkooda qabiilkooda beeshooda Soomaaliya qofku ugu haboon ha dooraan laakiin dadkan hadda isku dhacay waxay garanaysaa waxa la garanayaa jabka nabad iyo nolol ayaa la garanayaa nabad iyo nolol markii hore Soomaaliya dhan baa taageertay balankay imaanayeen 3 maalin baan dabaaldegeen shabaab baa dabaaldegtay aniga kamid ah 3 sano iyo bar baan taageeray farmaajo isku reer manihin isku xisb manihin waxaan u taageerayay inuu mudan yahay laakiin madaxweynaha farmaajo si aanu qadarinayo madaxweynaha qaranka uu yahay wuxuu mooday inuu xaq u leeyahay oo kursiga inuu xaq u leeyahay waana dhibka Afrika ka jirto waxa jirta right iyo privilege ma ahan kursigu no privilege waa mudnaan laakiin xaq ma ahan markii aan ka waynay tiirarkii lagu doortay amniga inuu wax ka qabto musuqa inuu wax ka qabto dhaqaalaha inuu wax ka qabto la wada waayay ay tiirarkii marba mid baxayaan markaas ay socunayaan marka dadkii khaladka shalay ku soo heshiiyay ilaa caliyari meesha ka haray muuday laga celiyay shalay difaacay talxa laga tuuray jeesoy waaya la leeyahay kuwan hoos jooga dhan saa darteed xildhibaanada soo baxay cid walba soo bixisayba maanta ayaad go'aan leedin maanta ayaa Soomaaliya oo dhan waxaad u noqon kartiin SYL maanta ayaad bedeli kartiin markaad soo baxdaan qof kasto ay maqlay waa inuu ka qayb qaataa aan dhahno aan u dooro qof dalkan wax u taraya si kastood ku imaada ninka lacag ka bixi kitaab haduu ku saarayna xalaal bay ku tahay inay kaaga baxda kafaaray kaaga tahay dambiga lacagtu u galay waan gartay muddo waxa loo diiday inuu baraawo aado kursigiisii maanta la doortay waxay tahay sababta kuraasta qaarkood loo xiray dad gaar looga xiriyaa waan ka xumay muddo horta oo ay abaal baan uga helay hal meel wuxuu aad u difaacay maalin aan dhibna haysto anagoo group dagaalamayna ninkii noo heeliyo ahaa alxamdulillah qaanuunku kufsiga ahaa galmada inay nin inaga isguursan karaan naag isguursan karto bacdigeed qofku diintu doon gali karo waxyaalo noocaas ah maalinkaas abaal baan ugu heynaa inkastoo dambi weyn galay oo farmaajo khalad iyo saxba hadana ku taageeray maalinkaas hadda laakiin khalad ba galay laakiin maanta waa laga gardaray waa muwaadin Soomaaliyeed xaq wuxuu u lahaa inuu tartamo xataa caliyare xaq waa muwaadin Soomaaliyeed si kastoo uga soo jeedo wuxuu xaq u lahaa in la doorto sidoo kale jawaari oo aabihii qaranka sababta loo xiray maxay tahay kursiga waxa loo xiray sababta loo xiray waxaan la doonayn waxa isku dhacay muddo iyo farmaajo wuxuu ogaaday waxaan waday inuu saxayaan markuu ogaaday oo maslaxadii lagu heshiin waayay ayaa la yiri ninkan nooma codan doonay aan ka tuuro meesha waxaana la wataa waxa la rabaa gudoomiyaha in meesha laga dhigo ninkan waxa la wataa Fahad hadduu ninkan soo baxo
ninkan waa bond 5 labaduba marka waxa la rabaa inuu ninkan wax noqdo hadhowta gudoomiyaha baarlamaanka laga dhigo arrimo noocaas ay wadaan marka saas darteed Fahad waxa dan ugu jirtaa in uu ka baxo mudday ayaa saameyntiisa siyaasadeed ku jirtaa beeshu ka soo jeeda maahan yani bond 5 dhan bay matalaan marka bond 5 qofkii matali lahaa ayaa la isku haystaa farmaajana wuxuu rabaa marka in uu ka bedelo kursiga uu ka bedelo oo koonfur galbeed uu ka bedelo oo isbedel sameeya siyaasiyiinta qaar meesha uu ka saara ayuu doonayaa waan gartay magaalooyinka qaar weli doorashada kama bilaaban qabiiltalaan ayaa muuqata maxay noqon doontaa mustaqbalka kuraasta Galbaharey iyo magaalooyin kale oo boosaaso ka mid tahay labadan madaxweyne anigu aad u qadarinaya labaduba waxay ka baqayaan iskuma hubaan boosaaso iyo Galbaharey madaxweyne Dani maanta markuu ka soo noqday inay isku dhaceen ma aqaano siyaas ahaan inay isku dhaceen ma garanayo waxba la isku fahmi waayay ma garanayo saaxiibkii uu uga hormarayo Galbaharey kuraas 8 kursi ayuu soo bandhigay laakiin boosaaso waliba marka ilaa hadda waxay leeyihiin Jubbaland sida aan ka helno amni kama jiro la isku mahaleyn kara maamulka Galbahareyna wuxuu leeyahay ra'iisul wasaarihi baa yimid amni waa ka jira marka waa arrin siyaasadeed Axmedoobe wuxuu rabaa kuraastan Galbaharey in dadka ka imaanayo uu noqdo dad uu xukumi karo sidoo kale marka maadaama uu Dani yahay madaxweyne uu diyaar u yahay labaduba waxay rabaan yani xildhibaano ay hubaan cid ay u xudeynayaan inay soo baxaan anigu aad u qadarinayo dabcan waa laakiin siyaasadda jirta waa sida farmaajo u wadan weeyaan yani laakiin da waxa laga xumaado oo markii wixii lagu heshiiyay lagu socday ahayd sida saxda inkastoo ka soo horjeedo Galbaharey iyo ragaas ay muxaafid yihiin haddana xaq waxay u leeyihiin lagu doorto deegaan doorashada sidii lagu heshiiyay laana haddii laga noqdo wixii lagu heshiiyo dhanba waxay noqonayaan khalad waa gartay farmaajo saaxiibadiis muxuu u qiyaamayaa markuu qiyaam ku yimid marka hore wuxuu noogu yimaaday turub wuxuu noo ciyaaray wadaniyad Soomaaliya maxaa ka socon kara wadaniyad qaar baa dhahay Soomaaliya maxaa ka socon kara waxa marka wuxuu noo imaaday ayuu xaqiiqo noqon waayay annaguna manaan sameeyay nasiib darro manaan baadhin farmaajo backgroundkiisa sidaan hadda u leeyahay madaxweynaha imaanaya hal la baadho wuxuu soo qabtay haddaan baari lahayn waxaan ogaan lahayn buugu qoray 2009 qabiilada Soomaaliyeed buu yu kala qaybiyay qabiilada Soomaaliyeed wuxuu ku tilmaamay gumaysi la socdo arrintaas marka waxa laga garan lahaa hadaan ogaan lahayn soo baari lahayn laakiin wuxuu noo sheegtay emotionalkii uma anaguna Soomaali baan nahay Soomaali marka waxaan dhaanay wallahi ninkii waa wadani Uganda turtay marka maanta wuxuu u khiyaamay dadkii waxay arkeen inuusan sax ku taagan madaxweynaha qaranka inuusan Soomaali waxba u wadin in wax qabadkiisu ay tahay in lagu ammaano la caayana qofka hor imaada marka qofku damiir buu leeyahay dadkii baa ka hor imaaday marka cid kastoo tir madaxweyne ka daa san aqli maahan oo dhan buu rabaa inuu ka takhaluso waan gartay ra'iisul wasaare wuxuu dalbaday in kursiga Fahad dib loo dhigo maxay kala muuqataa professor Fahad waa siyaasi rugcada wax weyn qabtay waxna ka khaldameen markii xaqada la yiraahdo ani shakhsi ahaan waxba naga ma dhaxeeyo laakiin de farta lagu fiiqaya oo khaladaadkan jiro ayuu qayb ka yahay waa ninka kaliya oo arinta markii xaqada la sheego socdo waa ninka farmaajo keensaday dabcan oo marka meesha waa qofka meesha hagayo laakiin beeshiisa sax way u tahay markii shakhsi ahaan oo aan hala ma cadowgiisa maadaama uu batay anu shakhsi ahaan waxaan dhihi lahaa bal at least ku karaameeya sida kuwa kaleba maadaama ragga kale oo imaaday ay wada mujrimiin yihiin isaga laftiisa saan keligii loo baagsanin waxa aqligu tusaya hirshabeelle meesha uu kale yahay inay ku sharfaan dan way u tahay laakiin in kursiga dib loo dhigo iyo inaan dib loo dhigin waa loolam u dhaxeeya farmaajo iyo Roble oo saaxiibkaya hatta Roble anagu sidii aan ka filaynay kama helin laana dhowr jeer ayuu wax soo fuliyay ma fulin waxaan jecleen anagu shacabka ayuu u hiliyay dagaalkii buu baajiyay aad baan u taageersanan ilaa hadda waxa loo caayo loo dhibay waa inuu shacabka warkoodii maqlay laakiin waxaan rabnoo ka sugeynay go'aanadiisa inay fulaan wasaaruhu wuxuu yiri kiiskii Ikraan guddi baan u saaray ilaa hadda waan sugeynaa madaxtooyada dhibka ugu hoosay waan sugeynaa ciidamada la geeyay marka waxa fiican qofka madaxda ah warkaaga inuu fulo haduu fulo waayna anaga la jira shacabka uu la wadaago because dawladdu waa heshiis bulsho aad waxa lagu ballamay koorshaha bishaan inuu soo saaf jiro doorashada kula muuqata in soo gabagabay ka hor afar cisho lagu soo gabagabayn karaa haddii xaq tahay Soomaaliya hadda afar cisho lana doorasho ma jirtay waa la soo xulay marka afar cisho in lagu soo gabagabeeyay in dib loo dhigana dan noo maahan laakiin hadda sida muuqata bishan soo socota way gaadhaysaa
hadday dhamaato bish soo socoto waa cawi bara way adagteen loo bakaas lagu heshiinba hadda dood waxay ka dhex taagantay in la xalliyo garbaharey farmaajo meeshan uu ku dhagan yahay oo difaacanayo iyo Axmed Madoobe ka soo horjeedo oo labaduba hal beel Soomaaliyeed oo xogaa xurguf ka dhaxaysa in arrimahaas la xalliyo marka waxaan dhihi karaa doorashada waqtigeeda way ku dhamaan kartaa 4 bari ku dhamaan kartaa 25 way ku dhamaan kartaa haddii aynan carqalad siyaasad imaanin carqalad siyaasad waxa kamid ah farmaajo ciidan buu u diraan loo baahnaan meel amni ah amisom baa joogtay beledweyne marka sidoo kale iyo Axmed Madoobe waxay uu iska daan karaa yani siyaasad weeyaan marka hardanka hadii laga tago laakiin shakhsi ahaan anagu haddaan iska soo horjeedno ma qabo in dib aan u dhigano because dawladnimadana siyaadanada waxa ku xidhan inaan dawladda doorashada la dedejiyo in amisom ay naga baxdo aan awood saaro in sidii aan ku sharaad waan taageersan aad baan u farxay dawladda Soomaaliya waxay tiri ciidamada burcadbadeedka la dagaalamo uma baahnin hanaga baxaan waa sax aad baan ugu farxay sidoo kale waxaan dawladda ku taageertaaganahay awoodda ay bixinayso amisom inay naga baxdo aad baan ugu farxsanahay oo awoodda loo looxiyo in ciidanka qaranka ay dhimanayo in awoodda la siiyo meel qaar way ku saxsiin meel qaar way ku khaldan laakiin arintan garbaharey iyo very sensitive really waa political ahaan ayaa dib u dhigi karta technical ahaan waa la qaban karaa waan gartay guriga gabagabaan joognaa professore Fahad Yaasiin wuxuu mar soo noqday taliyaha nabadgelyada inta badan sanadkii ugu dambeeyay aad waxa badan loo xaminay ilaa hadda soo ma cadeen waa fiis kama sheegay maxay tahay sababta mar walba la dhahayaa xildhibaan buu isku sharaxaya asaga dawladda milkiila ka iyo hadallo kale sababta maxay tahay horta wax way ka jiraan hadda dawladdan anaga Fahad wuxuu saaxiib leeyahay dawladda Qatar buu heshiis la galay dawladda Qatar waxay ka bixisay xogaa kharashkii farmaajo uu ku yimaaday saasoo farmaajo ku noqday mana aan filaynin markaas tabcan way noo fiicnaado anagu waxaan la dagaalameynay caalamka oo doonayay inay adqofno keenaan waasa anagu isleen laakiin waan ku khaldaneen oo manaan ogeyn Qatar waxay wadato Qatar ilaa hadda waxay sameeysaa wasaaradda arrimaha dibadda waxa lagu saleeyay Qatar cid ay doonayso xirfad la leedahay Qatar cid ay doonaynin waa cadawga qaranka hadda darad rajaaru wuxuu sameeyay arrin aad u wanaagsan oo in lagu farxay ahayd wuxuu raali galiyay imaaraadka oo dan ugu jirtay in dibka naga daayaan naga dib ugu hayaan nabadii nolol way ka hor imaad arintii arrimaha dibadda waxa la rabaa xiriirka dawladda inaad la yeelato inaad soo celiso ayaa sax maahayn inaad cadaawad furto ma ku jirtaba wasaaradda arrimaha dibadda arinteed wax weyn diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha dalka inaad raadiso laakiin Fahad iyo Qatar iyo farmaajo waxay ku saleeyaan maslaxadda dalka joogitaanka farmaajo iyo maslaxadda Qatar waa ka xumeynaa saayiraado waana xaqiiqada jirto sidii madaxdii ka horeysay bay saa u ahayd marka hadda markii halka la marayo oo Fahad waxa loo eedeynaya waxa weeyaan waa qofka yaani milkiilaha dawladda waxa weeyaan ninka meesh dib ka wada weeyaan farmaajana uguma bixi karo ninkii shalay keensaday waxa saxda weeyaan qofka aan keenayno yuusan noqonin qof dib laga wado waan gartay baaqaaga ugu dambeyn aad diraysan xubin doorasho maadaama lagu jiro baaqayga waxaan dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo TV-ga uga mahad celinaya in shacabka Soomaaliyeed loo dooro madaxweyne dalkan u qalmo aan baadno madaxweynahan muxuu soo qabtay wax kasto lagu siibay ka tagayaan madaxweynaha fiican hadaan raadiyana kan xun wuxuu ku siinaya ina tiraado madaxweynahan dalka muxuu soo qabtay ethicskiisa ka waran dambiye ma soo galay dambiye siyaasadeed ma soo galay dhiig ma soo galay qofka aan saa ognaya dal wax xildhibaanada waxaan dhahayaa si kastood ku timaado dambiga qof dalka dambi ka soo galay inuu qaado kuma talanayo dhalinyarada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeedna cidda doontiin lacag ka qaata laakiin qofkii Soomaaliya u haboon oo dalkan u haboon waad keeni kartiin idinkeedu ku xidhan tahay dalkan ismoojinaya midna ma soo baxayaan u doorta waan hubaan inuu qof cusub soo bixi doono insha Allah professor aad ma san adiga mudan